qoftan boorsada ay wada la keenan ka xadne boorsada di sida tuugyo maxay qirtaa boorsada di sida sidana ya boorso allin deega ha maxay ga shubteen waya jacaylo xakee warteysa dadka ku fadhiya ma shaqeysatid abaayo maxaa ku dhacay yaa indhaha wax ka shuba subax dhaqtarka ku geenaye walaashaa indhaha wax loogu shubay hadaa rabto walaashaa inay indhaha dib u hesho lacag hal milyan ayaa laga baahan yahay diktore ana lacagtaas ma awoodi ani weetara ahay walaashaydana ana hooyo abuu ah lacagtaas hadaa awoodin walaashaa waa wadan kartaa هدي سيدستا انا لعقتكو كينايو حكاو وقرت ما شقدها قبسات شقدها ما ناكو قبانايو مرو ولا شي يا حنوسن دكتورك مركا اوغي لعق كينايو ويده لعق يا كابان هاي انيغا ولال ولال ما يقان شقيسه حتى شقيسن كرينا اسكبح ادلا عشق ابو انديغنا وحكو اركار با انديغ غور ما ديبو هلا ابايو اني حتا وا جعل ان ان دهاغ وحكو اركتو هدن دكتور كالا سو هدلا سو مربتد غبدا ولاشا ان ان دهد هشو ها وارا وا لكن سيده وا نوغ ان ان لعق رادينيس وها جيرتا غبر اي وزيره دشاي غبدا سدي كوترا وان كو جعل هاي ولاشا لعقت ان دها لو فيق لها انا بخينايو مدن اوغاو غبدا اس مركاي بناك او سو بخيس ستاف بدان ايا لا سوتو سي اكو اركتو ادكتاي saahib lacayta diyaar ka ah tartan kana diyaar ayaan u ahayd gabadhan intee kala xiriiraa wax walba ayada ku saabsan ee sawiradeeda oo mobile-kan ayaa ka arki karta ay waxa rabaa ina baraanka aado waay ay gabadheedi wariyaalka cabse hey maro gabadheedi meel walba aadays waa inay indhaha ku heesi gabar kaligeeda ka qabaaye saahib arinta gabadhu waa ku soo ogaaday saahib aada uma santahay maxay kugu taala laakiin guri ee jaamacadda staff badan hadaba socdee wax walba in qoto walaashii dindheeda wax walba igamiimsan nimra tu ki meri chaba tu ki meri sidee ku awood gabadhu wasiirad inaa ku kor dhacdo yaa wad ku sii in ay ku kor dhacdid marwa alaabta culoos u aad si ula kacmeeyeen qalad kan ma ahan mid aan ka caafin karo ilka cas waa inaa cunuga shaqada ka saartid wariga ilka cas haajigeeda ilboor ka soo tagay kaariga ii star jab saase varun ma band aankhe karun waandho haajideeda armiya ay dirtamiyaan ku guuleysan weynaya haye waaya hadana xaafada si aadena miimada aw soo noqdaa waxay tahay in aan ku dilo hantidana aan kaala wareego su'aasha wata waxa way waa maxay jacayl su'aashaas qofka jawaabaya ma lahan miyana jaceelku waa dareen awoodiis waa kalsooni hamigiisuna waa guur dhanka jaceelka markii loo jaleecana nafteedii xitaa waa ku huri karaa arin jaceela bilaawna ma dhameystirno misraali kama tid wiilyahow ciyaal suuqa hooy iyo reer lahayn ha isku degen in aan jaceel ugu abuurtid madax adeegaaga hataa ku yaal har shuruud ayaa wataa dhibaato ma lahan waa iweydiin kartaa ataa jaceelka wax ka aqaantid warqad jaceel ayaa ii soo qoraysaa guriga ayaa u keenaysaa waa balan gurigaaga inaa warqad jacayl ku keeno waliba istaafiyadada aygo joogan gowdeedi adeer gormay maatay gowdeedi maanta ayaan imaaday balse waan ku xiisay waad weynatay bal ka waran hadaan ku guuriyo haaji gowdeeda jaamacad Morocco oo dir rabaa gurigiiga dhaaf gowdeedi socodna guriga kal haaji feelasha hantideeda ku sixixna waatina shirkadeedii dhamaan shaqadeeda ay ku wareejiyay waana ku kalsoonahay mudaya ku fikiray feelkan inuu gacanteeda soo galo oo hantidan aan la wareego maanta ayay riideeday in rumooday burburkeeda ayaan ka talinayaa maanta wixii ka bilaabato saahib qarshaha guri ah gal lehed waa ku soo dhameey leerkan waa soo jaray waxa sidigtaa qof korontiste ah saahib aada uma santahay awal weyn ay igeesitee
قبصود إلا أدمو إيمانين حاو بحنا دحقين وجدا ويل كورنتيستا هوا قدها كورنتكا قوة Abo, will kay gimaadiga sidee halkan ku imaateena Abo ooy markay dhimat anigu waa idayacde wali banaa guziirada ay guursatay lacag darteedna waa iga tagtay Will kay gaani adiga kuma dayacin laakiin naagtan wasiirada waxaan u guursaday inaan hantideeda la wareego Markaan hantideeda la wareego oo qabtaan aan dilayaan isleena Will kay warad meeshaan ka tag Maro ganacsigaan oo sadac ayaa ku imaade qoloyinkii qadaraaskan way naga laabteen waxaan u soo baxay mudanaha yaa qasaara ana hadda u tagay xafiiskiisa hadda ayuu qasaareeda bilaawday hantidan waan kala wareegay aniga wiilkayga ayaa ku raaxaysan doona hantidan maanta wixii ka bilaawato لكن أنا يا حلينا يا كان عسق يا جهر سر إلى ككارا روا مرتن بوح حس يا دعين حس كي وانا الهنتين إما حلاله ودونته وأنا أيضا رنا ودم يا أبيك نكت وزير دموديلو أنا ما تنول هسر أكون ولان لها نولش أنا وكبح لها حبيبي سيدنا نوي ماذاي هولي شقا يا أنكم مشغولي حقوق هذا دم واي لوي بالكال هالك سافر يسوع حاج علاس والباك صار حق إذا ما يلاودي حبيبي سيدنا كوي لوا هذا نجع أنت يا نعبتان قوك وقصة سمينا يا نحريس أيه بوداعينا نسمينا يا لكن تن نحريس جماها عبتان كان واقية يكون من لهد أنا جن عن نرش إذا هنت هذا أنقول ورجلها حبيبي هو عبيتانك قعنت يا ليام كوكوس وسمي وين متي سيدان دونا ايمانتا يا يسور تكشي ورعيلك عسالك محا ايجي تاقتين كالي سوك الحاسك ويوان على كالي الاركا حاسك يا جماعه كنا عبال كالا يا لاركا حاسك يا جماعه كنا عبال محان انها اقدر اشيشك مدانا مرمان وادي متي حاسك يا جماعه وادي متي ودلا إذا واتكور لي حتى أنا يويل كي أنا هبدأ يا راحنا بلا مسا مروان الله شال هالك أيك وقتها